كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلمان أريادة رير كلمان واندين ورهم نين حمر كي يدبا وحو إيشيغا ان سياسيين تايا شعب كوسكو قبيان وارني او بيانتو اسكو داف سياسي ودا اسوامن ورغي مارك نيانا وروف حاني يمسو باسو كشغين ايا ميا صون لغا قبل ايا وارميت كمي داو دادي دادك عيد سيي وحو يري هلي عافية مالين ستوران دادك عيد وايد هاي ور سياسة دو حكمة تغانيني فراوح اللو يري سياسة دو موفا ما ملاي لدبا ايا ما ور سياسة دو المخو قرد اسان عاني لشين شر هاي او داقن سدا ابتيا وير كارغاس ام دولكن ارغو هايته ما ولا سياسه رياضه نغا تاغ سياسه دو واقيانه هبل هبل ان سياسه يو ديبر هي كوجريال مقلي جراي ورنين كلانا و خو ييري وين دوهنتي هنا دغر وي سياسه ور سياسه دو حكمه تقانين سياسه دو علم لا برتوانه هوغامن ورنما يو سياسه دو مخمه ددك شيكت سياسيين تا خن ورون سياسه ماي بان غوردانه مكولانا باهن ورغت بين انت لن لولول يوس يوسن لاره ما ديكين كويتن ورغدي انجن هورتي اليك غم ورمه iyo hadan baabin mukul ala warqad ma aqride gabagi siyaasiinta iyo shacabka dhaxmaray ko horta shacabka bilaabay waxa yiraahdeen siyaasi diblowsan ama dhunta laf ku gasha hadana dhagar rowsan ama gaada is dhowraya shisheeyo u dhagan nugla ama liita is dhiibayba qabyaalad ku dhirran ama geel jira dhoofayba warkoodu is dhaafsan ama Donald Trump kiba dhamaantood wada afbaray inuu kaliya is dhargo hadana lacag meel dhigtiya dhaqaale abuur jacla macayir dhalima sata xilki loo dhiibay shalay in dhiib la yiraa nabca ama doore xariif noqda muxuu bandhaar ku maray majaahil dhagool ahba siyaasiyiintii oo gabagaas ka xana aqoo ka jawaabana waxa yiraahdeen shacabigu dhimir gaaban ama nail dhaan raacdayba dhaliila ku fool xuma ama dhoocil masayrsanba intaas ay ku soo koobayeen siima badiyaane warwar ma haysiine xildhibaan beena beena la yiraahdo siyaasiyiinta ka mid ah wuxuu yiri go'aankii furitaanka baarlamaanka dib loogu dhigay افضوب بوها قدومياش بارلمان كنا مدحتو يدا اسو ديبتاي اني ديبو ديغان فوريتانك بارلمانك وحونا يري ديبو دعا فوريتانك بارلمانكو وعي هردع اوتاي ديبو ديغا دورشادا ايا وقتي كورسيغا اللو قرين ايا شعبك سوماليات وار بينا بينا بيش عالنك باق ما ادري اريانا بينا بينا بين بين ما ديقو باوهي بين بين ما ديقو باوهي ميو مغلاي وار وكيل كميدو غيرو بوحو يري ديبو ديغا فوريتانك بارلمانك waxaan u aragnaa qalad doorashada dib loogu dhigaayo war wakiilka midowga Yurub nabad iyo nolol nan garaadam uu qori weeyd warnimaya waxa ay muuqataa mucaaradka iyo muhaafadka in ay laba gool hayo culuus kale haystaan muhaafadka waxa ay haystaan oo gool hayo waa wakiilka midowga Afrika halka mucaaradkan uu safto wakiilka midowga Yurub war dollar iyo moto iyo uu saftaa asaga arbitra ama ku yahay ciyaarta oo ma jeedo waxa ka gaabiya dadka dheeliya su'aal bi tara ku noqon kara war sultaanki qaramada midoobay jaamac iswaal aw asagu warabi ahmed in doorasho dib loo dhigo ma soo dhaway aryaadha anigu waxaan dhihi lahay oo dib u dhig waana dashade yadidan aan wax doorane dib u dhig waana dashade yadidan aan wax doorane haye abdullah in doorasho la qabta lama diidane qofka la dooranayo in la cadeeyo ka horays war anigu waxaan warkaas ku soo xasuustay waagi ciidid ayaa taageerayaashis waxay tagi jireen tarbuunka waana dhijiran codkiina caalamka ha maqle adaa cida aad rabtiin kadibna waxay dhijiran aydiid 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 markaan waxaan u maleeynaa dadku farmaajo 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 ilaa ay ka dhahan inaan doorasho la soo hormarineen warwar ma haysiin diiwaan gelinta xog wadaniinta way bilaawatay warwarkaas waxaan ku xasuustay in doorashadu hadaan hubi lahaa laygu dooranayo dhaadihiina lay oran lahaa daacad ba tahay doorashadani waa dhici lahayd lamana daahsheen dibna waa وعلين لها الدولة النمدي دردر كانوا دامها بلشدة ودر داري لها ورانين وليبها كاسو سديها وينان داري مني دادكا كي دير قو داران دلال ايو ملال ايو ديبو سعودنا ويساقا هورتان ما يو وعلو غادا جرا نينكو غاميها افرت سنو هروا مشغول بدن يا لكن وحقبت كيسو افرت سنو دنبي جا واسدان ربا
هذا الكيما دالها تعقب دوكسيا تودي قولها سري مقارتي تنباجرا وريهيك الدنيا مجوكتيني عالم سوريان هاو حويري هقاميه لبسنا وحكو قمان وايا حتى طمسنا وحكو مقمان كرو ياهو سوريا من اي وحكا لوقتا مية حافظ الاسد لبني مالحط نقطك دردورة قيل باخو شوي دماعنا واحو ياهي دالكونا والما هوران دانتونا والما هوران الله باي هو باليقا ياسي درقام دورش هرما ننس دلايدان هو قرين ياسي درقام دورش هرما دوداك لودا نقو ياسي درقام دورش هرما ورير كلمانو مداح كاستي هديل دورتو قيت كانا سكوتي مدينو تقايلسين محا دورش هرين كقالي وردد كانوا واتد والانا استان تقارن كاين لبدلا يوقايلنا يانا فراها كقال ارياد هو حبري هور جري جري بلشو بلي انا لوغا جواب جرا اخر كنا بلشو مقيلا يري بس ايد هنا مطيات كودين دور شالربا ورادا بري هور واحد جري جري سوماليا هنولاتو سوماليا هاي زرعدو بري دنباني وحو اركي يدو الله دقالما يو مرقازو وحو يري كيني هاي زرعدو والا دي جري وحالا قدفا مانتي زرعدو مرقا مانتا مين دور شالربا بتالي سكرا arya naga tagwaan miranta haye tibaba lo dhiga ha la yiri inta doorasho ku aragtay warnimaya horta bari le kariya bari dambi le kariya wa ki higde bari dambi le kariya na baagati abal ya le koode tartib suunkin buuxda aray iga tagoor kan bari idaad macuuna kare qarastan haygu kicinana sumaha ku dishe war xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland waxay dhahayn horta Soomaaliland xildhibaan kasoo jeeda waa maqlaah xildhibaan ku sii jeeda xaal loo waayay warwarkaana ga dhaxgalnaa waxay dhahayn dawladdu waxay rabtaa inay Soomaasiqdo doorashadeena haye guddi gaarna way u sameysatay haye hada dhaga gaar ah loo lahaado war xildhibaanada Hargeysa kasoo jeeda Muqdisho lagu dooran jiray awlba warnimaya Sheikh Sharif Cabdiraxmaan Shikoor waxay dhahayn dib u dhiga furitaanka baarlamaanka waa dib u dhac doorasho oo loo gogol xareeyo mana aqbali doono anigu waxaan la yaabanahay madasha xisbiyada qaran waxay dhahayn shirkaan iyo korona dib u dhigay muga inuu doorashadana dib u dhigo waxay ku diidayaan war abwaan mustafa sheekh ilmi haddii koor wuxuu yiri maroodigu ma daawada dusha wax ka saarane midka kala dushiisa deymadiisu aragtaa war madasha xisbiyada shirkooda waxba naga ma gelin ayagaana ikhtiyaar la waqtiga ay qabsanayaan laakiin doorashadu Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaysaa dastuurkeena ku taala waqtiga la qabanaya cidna ma bedeli karto afkiisa tay kala ma dirqihe war ma haysiine maanta calaada waxa lagu soo dhaweeyay madaxweyne qorqor hayee ay xabadan ma lagu sooray he laba maalin ka horna waxa calaada lagu soo dhaweeyay taliyaha hoga dalka generaalada waa sargaal abwaan bacad la shongo oo gabyana wuxuu yiri su'aal baa wixii laga shakiyo lagu shafeeyay inta kalaba waa loo shubaashay laptopdiye bal noo sheegraa daa maxaa naga shamiitay war gabayga generaalada waa ilaah ka dhowaa intii in dhiga ki qorqor la ka dhowaa oo ka war madaxweyne qorqor ilaa galka yuusin saadaha cadaada ku kaan maayo warwar ma haysina waxa la yiri khilaafkii galmudug lagu yaqiinay hadda waxa la wareegay Hirshabeel iyo Puntland war Hirshabeel iyo Puntland markii galmudug israaday midowti yahay la wareegana loo ma dhama wallahi han loo dhameen qof billahi loo dhameen tii ergideena ya walo aryaana galmudug mugaydan suraacan waxay dhahayn ninki ka xun ka xun haasido limo limo ninki ka xun ka xun haasido limo limo waraadi hadda Hirshabeel iyo Puntland waxaan leenahay حاليا خلافكينا حاليا بو بوتلان خلاف كده يضع حلسته ايه بو مين الناس حق حقينين هول مطال ورقدومي البرلمان كير شبال ميا سياسيري ورور ما يسينه سفيرك الصومالي وجوه باكستان قديج المخزومي هول وين يقبتها ليري بقول تمية تتوقف فوض مواطنين صومالية ايه ديارة كسو سارتي دبلة وقسو علي سدال كودي دات كاسون مدى يكو عيفران باكستان ورسفيرك باكستان دات كو حالي لستح بقول الدور يقفكي بكوك انتي kenya da inta noo jirtana qofkiiba 900 looga keenay war kuwa lacagta tirada badan lagu keenay iyo kuwa lacagta raqiista lagu keenay iyo kuwa wali go'doonsan safiiradooda sida kala ah soo maaha warwar ma haysana qamriga ayaan hore dekada lagu qabtay maanta la gubaa la yiri walina dadka keenay baaris ku socota la yiri marka anigu waxaan la yaabanahay hadaan baaris soo dhamaano dadkii qamriga keenay aan lahaynin maxaa qamriga kaliya loo xukumay warnimayow hadda qareeno qamriga u dooda ma la waayay
warqamriga quraanka ilaahay ayaa xukumay waana xukumayaa warqamriga dadkii keenay sababta loo waayay waxa ay tahay baan u maleynayaa in madaxdeena qaar ka mid ah ka bato wardada weyn inay ka badan waxa cadeynays halkii 1700 doolar laga daayay aliyiri war general bariisa wuxuu yiri qaraxa shabaab iyo qamriga aanu nooma kala roona war anigu waxaan la yaabanahay ganacsatada caruurta u keenay xanjada dhacday iyo nacnaca dadka waaweyn qamriga u keenay wariyanaga maxaan ay galay qamriga iyo qurun wixii cunaya ama cabaya wariyaha dalkeenna uma ogolin wax dambo fidna ku abuuraya dalkan inay doorashada ay نغا تغا كركنا خيرك اسو دكتي وعبد الله برتان كغاده